gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berberaan mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin iyo gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan iyo qaar ka mid a agaasimeyaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada berbera iyo guddida xaafadda burcasheekh ee magaalada berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jid laamiya oo dherarkiisu noqon doono kilomitir iyo 200 mitir kaasi oo dhex mari doona xaafadda burcasheekh oo ka mid a xaafadaha ugu waaweyn magaalada berbera. ugu horeynna waxaa faahfaahin ka bixiyey jidkaasi laamiga ah agaasimayaasha howlaha guud qorshaynta iyo maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada berbera. ilaahay baa mahad leh, ilaahay inoo suurageliyey inaynu maanta aynu dhagax dhigno waddo ka mid a waddooyinkii u qorshaysnaa sannadkii 2019 xaafadda burcasheekh. waddadaasi waxay noqon doontaa waddo muhiimaddeeda leh oo isku xidhka xaafadda burcasheekh iyo xaafadda cusub ee soona faafi ay isku xidhi doonta. waddadaas insha allah ilahay idinkii waxaanu ku rajaynaynaa inaanu maanta markaanu dhagax dhigno inaanu 20 cisho gudaheed ku dhammayno insha allahu tacaala. araxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. maanta runtii waa noo farxad, mid ka mid a qorshayaashii ugu weynaa ee degmada 2019 oo ah waddooyinkii burcasheekh mid ka mid a inaan maanta dhagax dhigiina halkan u joogno. xaafadda burcasheekh sannadkan waxaa ugu jiray 2 waddo. falilaahi alxamdu, waddadii koowaad way dhammaatay sannadka bilowgiisii. maantana waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii labaad ee ugu jirtay qorshaha sannadka 2019 oo bishii 12-aad bilowgee dhammaadkeedii oo ay maanta ugu dambeysaan dhagax dhigaynaa. waddooyinka waxun baa noo haray 1 waddo oo xaafadda wada jira, gaar ahaan sabawanaag xudhuunka aanu dhagax dhigayno. waxaa isku dhammaanaya ama isla dhammaanaya qorshayaashaydii sannadka 2019 iyo mashaariicdii aanu ka wadnay ee aanu u qoondaynay ama u qorshaynay sannadkan gudihiisa oo ay gabagaba yihiin. haddii aanu nahay xaafadda burcasheekh, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waxqabadka dowladda hoose. maanta jidkan imika aynu taagan nahay kama muuqan jirin ilaa halkaa imika waxaad ka muuqanaysaa ilaa geedkii kulanka ayay ka muuqanaysaa. maalintiina kamay muuqanayn guriga guriga xiga isma arki jirin. waxaa hadda iska leh maamulka degmada iyo gobolkaba. waxa aanu anaguna diyaar u nahay saacaddii walba inaanu garab taagnaano. gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin ayaa isaguna uga mahad celiyey dadka ku dhaqan xaafadda burcasheekh sidii ay ugala shaqeeyeen qurxinta xaafaddaasi iyo weliba jidad bannaynta xilliga ay ku jireen ololihii jidadka lagu bannaynayay magaaladana lagu qurxinayay, isagoona sheegay inay abaalmarin u heleen in jidkan laamiga ah iyo kuwo kale oo la dhagax dhigi doono loo sameeyo xaafadda burcasheekh ee magaalada berbera. in badan waxaanu ku celcelinaa haddaan nahay maamulka heer degmo iyadoo nagu hagayo siyaasadda qaranka maamulka heer gobol barosaabku, waxaanu ku celcelinaa annagu waxaan leenahay qorshe waddooyinkii waxaanu ku khatimi doonaa insha allaahu. waddooyin fara badan baa sannadka gudihiisa harsan. xaafaddan waxaa u harsan waddadan 1 kilomitir oo isku xidhi doonta xaafadda wadajir, qeybteeda la yidhaahdo biyo guure iyo saribadda burcasheekh isku xidhi doontaa oo runtii ah waddo halbowle ah. waxaa kale oo ugu jira xaafadda wadajir waddo 1 kilomitir iyadana maxaan ku dhahdaa sabawanaag oo ka saari doonta biyaha iyo maxaan ku dhahdaa ka saari doonta iyo waddo laami 1 kilomitir. waxayna noo raacaya insha allah. waan rajaynaynaa sida qorshahaygu ahaa 2 kilomitir iyo 200 mitir iyaguna asfal balaano waqtigeeda insha allah aan dhagax dhigi doono. waxaanu bulshada iyadoo ballan qaadaynaa annagoo fulinaynaa qorshahoodii iyagu ay soo doorteen qorshahoodii iyaga ka yimi inaan mid kastaaba waqtigii aanu ballan qaadnay halkiisii insha allahu tacaala u socon doonto. waxaan aada ugu mahad celinaynaa guddida xaafadda burcasheekh ee guddoomiye cabdulaahi uu joogo iyo inta uu isagu hogaaminayaba iyo dhammaan dadka reer burcasheekh oo dhan oo runtii aad iyo aad iyo aad halkan oo halkan ka bilownay sarfeega iyo nadaafadda. maantana waxaan raacinaynaa waa laamigii, haddaanay u dhabar adeegin, haddaanay u adkaysanin guryihii 100 sano jiray la duminayey, haddaanay u adkaysanin, haddaanay laxajarada intii u muuqatay ee foolxumid ahayd ay iska gooyeen, aanay fulinin, maanta burcasheekh meenay qurux badnaateen, waxaanu mashaaricna meen fusheen. waddadu waa hagahaya horumarka nolosha weeyaan. waxaa mara leyrka, waxaa mara biyaha, waxaa mara caafimaadka, waxaa mara bini aadamka oo dhan.
marka wadooyinka insha Allah ta'ala ku dhameystiri doonaa gumiyaha gobolka saaxil mudane injineer Ahmed Cismaan Xasan ayaa isaguna ku bagaadiyay maamulka golaha deegaanka degmada Barbariye ka dowladda hoose ciidan dowladda hoose oo qorshihii ay dejiyeen sanadkii 19kii gabagabowdi ku jira waxaan markaati ka nahay in ay mashruucyada ay ugu tala galeen sanadkan in loo qabto ee maxaa ku degmada Berbera ay sidoodii u filalku ugu dambeeyay ayay ku wada ku dhex jiray Maxamed Cabdullaahi Soofaristay Star TV magaalada Berbera.